studiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya ee waqooyiga Mareykanka waxaa soo booqday wafdi ay hoggaaminayso wasiirada haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwo Khadiija Maxamed Diiriye. Sidaad u jeedaan, meeshaan waa studiyaha halkan dadka waitingka markii barnaamijku uu socdo aan ugu talagalnay kuraastan. TV-gaasi waxaan ugu talagalnay in maaragtay qofka inta fadhiya wixii TV xagga ka socda inay daawadaan. Studiyaha runtii wuxuu ka kooban yahay laba qol oo aysan. Qolkan aad u jeedid hadda weli waxba gabagabeen ku socdaa. Xagga aad u jeedid musqushii laba musqooda ku taala, qaweys iyo mid fadhiya, iyo makeup aan ugu talagalnay. Halkan editing aan ugu talagalnay. Saad u jeedid. Studiyaha aanu dadku ku wareysano, howlahan aan ku qabanno. Meeshaan waxay ahaan jirtay meel maaragtay oo basement waaye, waxaa nagu deeqay masaajid ahlu sunna waljamaac, masaajid ay leeyihiin ayna dhahan basementigan iska samaysta. Waxaan anagaa samaynay, waxaan ku dhejinay aad u jeedid daahyaashan maamooyin Soomaaliyeed aan siiyey aan ku dhejinay. Qolkan halkan aad u jeedid jaaliyadda Minnesota ayaa boqol doolar isku aruuray, $5,000. Labadan qol aad u jeedaan waxaan odhan creationkan quruxdan aan ku sameynay. Meel aan la soo gelin bay ahaan jirtay. Marka soo dhawo wasiir, aad baan ugu faraxsannahay booqashada adigu aad noogu timid. Runtii waa wasiiradii ugu horeysa since loo aasaasay TV-ga qaranka Soomaaliya waqooyigiisa Mareykanka studiyasa, wasiiradii ugu horeysa maaragtay nagu soo booqatay adigu waa madaxdii dowladda, adigu waa ku soo dhawo markii indhahaagaad ugu jeeda. Wasiiradda ay u mahadcelisay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota kaalinta ay ka geysteen dhismaha studiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya iyo haatan meesha uu marayo. Maray telefishinka qaranka Soomaaliya ay ka hadashay studiyihiisana waxa ay tiri: waa ku faraxsanahay runtii horumarka TV-ga qaranka Soomaaliyeed uu sameynayo iyo idaacadda qaranka Raadiyo Muqdisho. Waa ku faraxsanahay taasana sabab u ah waayo Soomaaliya waxay u baahan tahay in la deeqsiiyo weliba barnaamijyada dowladda iyo horumarka dowladda ee howlaha dalka ay u hayso ay u qabanayaan dadka Soomaaliyeed inay gudaha iyo dibadda ay ogaadaan, maadaama ay dadka Soomaaliyeed badankooda qurbaha joogaan. TV-gan muhiimad gaar ah uu nool yahay dalka Mareykanka, waddamada kale Soomaalida ku noolna in ay studiyahan iyo kuwa lamid ah kuwa jirana waa u mahad celinaynaa kuwa kalena in la sii aasaaso wixii la haystana la sii xoojiyo. Waa gaarsiin doonaa dowladda madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomka baarlamaanka iyo guddoomiyahaba, gaar ahaan wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha mudane Mr. Sheikh Cali Dhuxlow inuu gacan ka geysto. Waxaan ka codsan doonaa insha allah in bajetka wasaaradda uu qayb ka noqdo studiyaasha kale ee caalamka wararka Soomaalidana soo gaarsiiyo, kan kuwoodana annaga gudaha ku jirna noo soo gudbiyo. Gunaanidkii booqashada wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwo Khadiija Maxamed Diiriye ayaa telefishinka qaranka Soomaaliya ay ugu deeqday lacag gaaraysa $1,000. Ka wasiir ahaan Soomaalida contribution-ka ka geysatan ka mid noqonaya, waxaana rabaa in aad wixii idin ka dhiman inta kalena dowladdaaba idin soo wada gaaraysa, aad waxaan rabaa inaan uga qayb qaato inaa ay wasiir aad baru mahadsan tahay. Sida aad u jeedaan wasiiradda waxay noogu deeqday, waa wasiiraddii ugu horeysa ee soo booqata telefishin qaranka Soomaaliya studiyihiisa iyo xildhibaanada. $1,000 waaye. Marka wasiir waa kaalaga doonay, haddii eebba yidhaahdo qalab waxay aanu naga mabaqan kuraas ha ahaato ayaanu maaragtay kusoo gadan doonaa adina. Aad baad u mahadsan tahay, sida sharafta leh aad noogu soo booqatay. Liban Xuseen, telefishinka qaranka Soomaaliya studiyihiisa magaalada Minneapolis.